gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ka hadlayay kulan uu soo qaban qaabiyay maamulkiisa oo lagu duceynayay masuuliyiintii ku dhimatay weerar ismidaamin ahaa oo 2 sano ka hor ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa daboolka ka qaaday in ay dib u eegis iyo baaritaano ay ku sameeyaan shaqaalaha dawladda hoose. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in arintan ay ka dambeysay ka gadal markii la sheegay in haweenay ka tirsaneed maamulka gobolka Banaadir ay fulisay qariixii lagu qarijiyay gudoomiyihii isaga ka horeeyay ee Injineer Yiriso. Umar Filisha ayaa sidoo kale daboolka ka qaaday in ay jiraan dad gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka kuwaasi oo sida loo sheegay doonayay in ay isagu qarijiyaan iyaga oo qirtay sida uu hadalka u dhigay. Umar Filish ayaa rajo ka muujiyay in hay'adaha ammaanka iyo baarista ay sii wadayaan baaritaanka dhacdadii lagu qarijiyay. Injineer Yiriso wuuna aaminsan yahay in ay gaarsiiyeen meel wanaagsan. 24 Julaay ayaa dhacdadu dhacday 2019. Anigana waxaan xafiiska imid 1 September. Hay'adaha baarista kuwa amniga garsoorka shaqadooda waa wateen. Runtii inta la qabtay ka badan in la qabto aadan u rajaynaynay, ilaa haddana waa rajaynaynaa. Laakiin haddana waa la dadaalay xaqiiqdii. Marka la magacaabay, laakiin aana weli xafiiska fariisin, xafiiska aana soo fariisan, dadaal la qabtay. Marka la wareystay waxaa la ii sheegay aniga inay aniga isku kaga qarxiyaan inay ayagana ku qornaayeen, sidaas inay sheegeen marka la wareystay. Anigu dadka wareystay ka mid maahayn, laakiin warka la ii sheegay sidaas uga. Kasii dib dad kale la sii qabtay, qabashadaas yaa u dhiman, yaa la soo dhammaystiray kiiskooda, xaggay wax marayaan. Hay'adaha baarista iyo hay'adaha garsoorka ayaan u daynay. Tallaabaha aan qaadayna waxaa ka mid ah dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir in dib loo diiwaan geliyo, fitin lagu sameeyo, yacni macluumaadkiis oo dhan fara laga qaado, la baaro, yacni ilaa hoos la soo ogaado. Isla markaas dammaanad loo sameeyo. Mas-uuliyiintii kale ee ka hadashay kulanka ducada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in cadaalad loo helo qaraxii mas-uuliyiinta badan ay ku dhinteen oo uu ka mid ahaa Allah u naxariistay Injineer Yiriso duqii hore ee magaalada Muqdisho. Wax yar aan rabaa inaan dib idinkugu celiyo. 2 bilood ka hor qaraxa markuu dhicin, degmadeeda qarax baa ka dhacay. Dad baa loo soo xiray. Hay'adaha amnigana ay igu wargeliyeen inay ka dambeeyeen, laakiin ilaa hadda ma arkin. Xarunta gobolka Banaadir wixii ka dhacay qof loo qabsanayo ma arkin. Mudane gudoomiye waxaa jirtay halkan dad laga qabtay baaritaanadii. Caleema saarkaaga dad laga qabtay ayaa jira halkan. Xaggee ku dambeeyeen? Waxaan maqalnay iyagoo maqan in la xugmiye. Xaggee ku dambeysay adiga kaaga fadhina? Maantay meeshaan haddii aan ka wada tagno ee dunidan aan ka tagno, gudoomiye caruurteenaya joogto, dadkeenaya joogaan, waxayna naga sugayaan dhammaantood, adigana kaaga fadhiyaan oo waxaa tahay qofkii la wareegay, mas-uuliyaddaas qofkii qaaday aa tahay. Waxay kaaga fadhiyaan wax cad ay kaaga fadhiyaan, si maanta aysan u noqonin in gudoomiye Cumar markuu joogay ma igu wareejinin xogtaas aan lagu dhihin. Gudoomiye waa ku baryeenaa, dadkaadii aan nahay, caruurtaadii aan nahay, waxa wada joogo culays adig ku saaran waaye. Waxa aad ilaalinaysid maanta waalidiinta halkan iyo caruurta culays adig ku saaran waaye, oo laga yaabo in mushaaraadkoodii dadka dhintay aa bixisay waa laga yaabaa. Macquul waaye, shaqaalihiin weli aynaysa qaadanaa macquula. Kiiska weerarkii xarunta gobolka ka dhacay 24 Julaay ayaa weli la ogeyn halkii uu ku dambeeyey, inkastoo dad lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen ama ay wax ka ogaayeen
qaraxaasi ciidamada amaanka ay gacanta ku dhigeen. Zakaria Ahmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho. Bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier